qaar ka mid ah cugaasha iyo waxgaradka degmada ceegaag ayaa baaq u diray guud ahaan dadka islaamka meel kasta oo ay joogaan in laga soo qayb galo dhammaystirka masaajidka deegaanka ceegaag oo dadka deegaanku ay xilligan baahi weyn u qabaan. waxaana halkan ka hadlay culimada deegaanka iyo qaar ka mid ah cugaasha iyo waxgaradka beesha mataanahood oo iyana furin u diray qurbajoogta deegaanku ina dhammaystira masaajidkan halkan ku yaala. Asalaamu barakaatu, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wa calaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Halkan aan taaganahay waa masaajid qabya oo degmada ciyaag ku yaala oo horena aan uga hadalnay. Waa masaajidka in yar baa u dhiman, waxa u dhiman cadayntii, waxa u dhiman mutuleelkii, waxa u dhiman safiitadii, gogoshii, arrimahaas ugu muhiimsan. Marka waxaa maanta jaanis qaal yarno ah haddii ay kula taagan yihiin maanta odayaashii mataanahow. Alxamdulilah, masaajidkaas u qaadaynaa dadka muslimiinta ah inay kasoo qayb qaataan. Horena waan uga hadalnay, odayaasha ayaa ka hadlaya baxaya. Waxaan taaganahay degmada ceegaag, halkaa naga dambaysa masaajidka ku yaala waad aragtaan. Halkana dadka wada taagan sawirka wada qabanayo ee caaqilka masaajidkaasina waa masaajid mataanuhu leeyihiin danaha dhisay. Imikana waxaa la doonayaa dhammaystirkiisa dadka muxsiniinta ah islaamka ah inay kasoo qayb galaan oo soo dhammaystiraan. Alxamdulilah, wax saasaan idinku baaqaynaa. Weliba waxaanu doonaynaa dadka muxsiniinta weliba mataanihii inay si buuxda uga qayb qaataan. dal iyo dibadba dadka khayrka jecel ee wanaagga jecel ee islaamnimada jecel ee waxqabadka jecel dadka aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa in masaajidkaas soo dhammaystiraan oo ay kasoo qayb qaataan. saasaan ku boorinaynaa. alxamdulilah, allah mahadleh. ahay laydinka codsaday muslimiinta muxsiniintow gurigaas soo dhisa, khaasatan nimanka mataanaha hawda gurigaa soo qabya tireen. waxaa u dhibeen mutaleelkii iyo qurxintii iyo safiitadii iyo gogoshii. khayr baanu idiin rajaynaynaa annagana intaa naga soo qaada xilka waa guri ilaahay. la idiin sheegay raggan meesha tuban waa mataanihii mahahawd. waxaan u malaynayaa waa qodobkii koowaad ee mataanuhu waxqabadkooda ugu horreysa ee aanu idinka codsanno weliba. waa ka miisaan badan tahay, waxyaalo badan bay ka miisaan badan tahay. waa qodobkii koowaad. waxaanu weliba aada iyo aada ugu sii adkaynaynaa mataanaha ama dalkaa joogeen ama dibaddaa joogeen yaanugu kala kicinaynaa codsiga. waxaa nala qabtay ugu horreeya aanu idinka codsanay weeye. insha allah waxaanu idinka rajaynaynaa inaad naga aqbishaan wixii aad ka qaban kartaan, qof walba ka geysan karto inaad ka geysataan. waxay u tahay dadkan meesha taagan waad garanaysaan waxa weeye meeshu waa ceegaag, waa masaajidka Abu Qasim, waa qabyo muddo dadka hore muslimiinta meel ay joogtay. waxaan u baaqaynaa inta masaajidka ka dhiman dadka muslimiinta inay ka qayb qaataan ay kaga faa'iidaystaan, iyada oo ay laba waxyaabood tahay muxsiniinta oo u baahan ajarkooda iyo khayrkooda iyo madashan oo ah madal aad u barwaaqaysan oo dad fara badan ay ka soo qayb qaateen ilaa waxyaabihii iyo wanaaggii iyo sharaftidii ay saaka huwan tahay. sidaa la adligeed dadka idin muuqda waa sidaa uu sheegay jif caaqil cabdiqani waa mataanihii dal iyo dibadba. waxaanu ilaahay hortii idinka keliya idin maanaan dirina muxsinoon aanu u diray inay ka soo qayb qaataan. waxaanu isukii sheegnay inta khaaska meesha joogta inay tahay un mataanaha aadna ugu sinoonaa. waa Cali Cismaan Shucaaro Dhagtar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC degmada ceegaag ee Buu Hoodle.